waxyaalaha horta aan la yaabay waxa weeyaan, horta dad dagaal loo diray oo looga tacsiyeynayo dhimasho. Aniga hadda koor weligay ma arkay, mana maqlin xataa weligay tan oo kale ma inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ilaahay waa garsoore, qof looma eexdo, miisaanka dhinac looma badsho. Waxaa aad ula yaaba Xasan Daahir Aweys shalay oo shalay ah oo hal maalin ka soo wareegtay. Wuxuu ka hadlaya jeneraal Farxaan Qaroole alla u naxariistay. Wuxuu yidhi, si lagu tacsiyeynaa qof dhintay oo marka hore dagaal loo diray, ninkaas uu saas dhahaa gurigooda tacsiyaati, dadkii dhalayna way u ooynayeen. Marka asiga saas dhahaa, waalidiinta Farxaan way ooynayeen. Wiiloo Daahir Aweys dhalaya xalay duqayn lagu dilay. Kaal adiga Xasan Daahir Aweys waa kana ah Muuse. Marka shalay wuxuu dhahay, maxaa lagu tacsiyeynaa hadda adigu bal maantay? Kaalayo Xasan Daahir Aweys waa kana ah Muuse. Marka Xasan Daahir Aweys wuxuu iloobay markuu dhahayaan qof loo tacsiyeeyay, dadku saas dhahaa dadkii dhalay inay markaas u yahaayaan. Waalidiinta ilmahoodu waa iskugu laxa jeclo. Waxaan rabaa marka dadka Soomaalida inaan u sheego, Ilaahay waa haqsoore, cidna uma eexdo. Haddaa maanta qof dhimashadiisa ku farxdo, biriyaa taada lagu farxaa. Xasan Daahir Aweys shalay maantana waa idin dhegeysiinaa dadkaan arag. Inta badan waa ku xorintiinu waa ogahay, wadaadku waa wadaad iska argagixisaa. Horta awalan wallaahi waxaan ka baryaya. Sida labaad waxa weeyaan, intaas hadaan ducada uga baxo, waxyaalaha horta aan la yaabay waxa weeyaan, horta dad dagaal loo diray oo looga tacsiyeynayo dhimasho. Aniga hadda koor weligay ma arkay, mana maqlin xataa weligay tan oo kale ma qofka mar dadka markii dagaal loo diro ragga markii fiidiyoga laagsaar oo bejka falow soo dhe oo barnaamijka sheergaray waa garbaashka Xasan Daahir Aweys asoo oyna hol aamusila ayaan kuu haaya. Tan waa digashadii jeneraalka Soomaaliyeed ee Farxaan oo ulaha see lagu tacsiyeedaynaa qof dagaal loo diray. Soo oyna feeri marka mid islaameed oo dadkiisii uu oyna oo Soomaali ka wada baxay oo ku digtay hal maalin ka hor uu ku digtay, see lagu tacsiyeedaynaa qof dhintay, see marka hore dagaal loogu diraa dadka dhimanaya? Waa haddii marka uu wadaad yahay ama uu sheekh yahay ama uu imaam leh iimaan leh ama uu samar yaqaan ama uu geerida yaqaan ama uu diinta wax ka yaqaan, maxaa ka ohisiyay markuu kiisu dhintay? Muxuuse ugu deganaa midka dadka kale dhaleen? Yaa muxuu ugu samri waa qadarta alle iyo inaan la dhaafi karin maalintaada markuu u ooynaa kuwaas ugu dhalay? Nimankaa marka khawaarijta dhalelaa waa kuwaas, ilmahoodana waa u ooyaan. Ilmaha islaameedna waxay dhahaan qof dagaal loo diray looma ooyo, waa wadaad ka xirnaa keejaqda jira. Maxaa u malaynaya marka Soomaali marka tusaale oo kuugu filnaato ayaga dadkooda laxa jeclada u leh? Cawaar waxaa maqlay canugu caldheera dhalay oo gubta joogo oo la aamusi waay diris koran hadday isku soo baxaan, aabbahay waa la dilay, aabbahay waa la dilay, aabbihiis meequu dilay, aabbihiis meequu ku faanay, aabbihiis meequu rag iyo dumar islaameed ku faanay? Yaa caldheera canugu dhalay ooyna ka waran aad diriskii leen aamus dhahaa caldheer meeqaha barooda Soomaaliyeed oo masaakiinhu ka dhigay gablan oo fagaaro ka sheega? Haddana waxaa la yidhi waranka qofka kugu dhufto waxaa kaaga dara midka kugu liglow. Qaraxa meel ka dhacayo dadaa dadkooda ku waynaayo, dadkii meydkooda iska duugana. Caldheer idaacadda u imaana waa ku dhiga hadlaa dadkii dhimashadii, waxaaba dadkii uga daran
hadalka cali dhana uga darnaana kadib aan ugu dhaarin tu meel soo istaago wara baa la dilay aad aan u yaabana awo hore xasan daayra wees markuu ku deganay ninka Soomaaliyeed oo Soomaali u shaqeynayo oo general ku waa ilaahay maba la soo daahin bo xaqiiqi miisaank maba la soo daahin ba hal maalina ka soo wareegay shalo hadlay maanta soo uyna hal keen waxa la wiil laga dilay dadka yaan lagu degan een qof walba qofkiisa u laha jacal badan aba duq warijya haw uynin hadad uynina qol isku soo xir ama marka dadka islaameed uu dilay oo ku faraxsan yahay dadka dhaaf dhaceysho een tawataasa qawarijta iyo xasnimadooda iyo xasan daara wees iyo xasnimadiis iyo sidoo dadka islaamka ula dhaqma iyo sidoo dilka Soomaalida ugu faraxa iyo sidoo dilka dadkiisa uga ooya iyo waa idin tusalmada cadeymo asoo ku deganaayo iyo asoo uyna daara wees waa ku tusamo taas markay qofkii aqlile tusoo itaabsi maskaxdiisu fayowdahay qawaarij markay kulihiin geerida waa haq waa la dhimanaya waa la shahiidaya waa kitaabka la difaaca in bintu tahay xasa daara weysu ilinta cilila xasbunallahu wanicmal wakiil dhaha fiiri haddii markay oo kitaab ugu dagaalamay oo janno galaayo oo 70 xawr lacayn ay ka horreyso muxuu u yahay xasan daara wees adanku weydiiye maxaa ka weysiina nin janno galaa oo isagu noo sheegayo xuralcayn 70 ka horreyso cibaadeystay dhig muslim ku cibaadeystay muxuu ugu ooynaa hadduu run sheega ay diintoodu sax tahay qawaarij yaa ma istamraani dhaan hebel waa shahiiday ay farxaani quslaan ay ku quslaan inuu qofkii janno galay xuralcaynta gacanta ku dhigay yaa beenaalayaal in yihiin ma ogaatiin horta beenaalayaal munaafiqiina oo ummadda ilaahay loo soo diray oo wixii sheegaan waxba ka jirin oo markii dhintaan inay cadaab galaan ayagu ooynaa horta ma aragteen yes baa ninka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeynayay oo ummadda cadawga ka korta qaaday oo qaraxa lagu dilay oo generaalka kaasa shahiid markaas uu wariyay lagu tacsiideeyna hadda marka mid ooba umulaha dilayo la dilina asoo u yahay faafaynta qawaarijta intaas uga baxa marka qofkii fahmi karo xasan daahira way shalay maanta hadhagaysto ku digashada dhiga muslimka iyo ooyin hinta ku qawaarijta qof sanag galay oo xuralcayn haysto looma ooyo waa been oo hinto marka iyo diinta sheegan iyo waxay wadaan waa qawaarij nimankaan culimada dhana idin sheegtay labo kuma muransan dadku waa iska war jecel yihiin oo ogahay arrimaha dagaalada iska jecel yihiin hiiraan inay maqlaan jecel yihiin waxay ka dhacayna ogaadaanay rabaan hiiraan waa nabad waa la bariyay waa la soo hoydaan dhahay saakin waa la bariyay maantan waa la soo hergalay meel uu dhib ka jiraa ma jirto walaxo qawaarij qawaarij oo meelo ku ognahay oo waa iska jajiraan oo rabna inaan waxay wadaan oo sahay ka qaadano oo lagu soo dhiibay welina nama soo gaarin sahay di meelo dhahay kula jiraan wax kale oo marka dhiba ama problema ama jiraa oo ma jirto anaa kinaga dhinta waa shahiid oo uhin malahan waa qoslaynaa anagu qoslaynaan duugayna xuralcaynta ayagu sheegaano binta kuwa in ayagu sax ka horreyso waa dad shahiiday sharaf karaamo difaaca muslimka difaaca kitaabka difaaca dhulka difaaca dadka difaaca hantidii ku shahiidaan anaga kuwa munaafiqiin maahan muslim kuma duulin dad kaloo soomaaliya kuma duulin dagaal qabiiladka cadaabka lagu galay ma gelin xuduudaha kama bixin ceelkiis ridiis hashiisa siciis asoo difaacana oo ninka riihiraa dhinta oo kii culimada idin sheegto jihaadka sax tahay sheekh arabtana uu soo weydiin kartaa mustafa wac oo sheekh arabta shibil wac oo ka rabta wac shahiid waa naftaadii maalkaada ku dhimatay kow oo hin male iyo fiq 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 male ayagooba naxariist leyrtu maraysaa laasa awal maa noolaa lahayd maalintaadaa dhimanay sharafta ku dhimo awal maa lagu dhaafay haddaa qol isku xirto maya misaayida bal gugu dilay oo meesha cadaaladda loo raadsanaa oo kitaabka qur-aanka iyo loo diintu til ah adoo sujuudda ku jiraa lagugu toogtay xamar waxaa lii sheegay wadaad masaajid sadaqaysto dhisay oo guri kaag dhisto irid u soo dhex mara leh oo asigu muaddankii ah muaddanka mahayn imaamkana asigu yahay kutubada cilmigana ka dhigo gurigiisuna meesha uga yaallo diinta u soo shaqadeeyey walaa xamaray ka dhacday masaajidka asaa dhisay dadkii asaa dujiyo ree xamar oo dhan waa ogyahay ninkaas kitaabada qur-aankana asaa meesha ka dhigo shaqo kaloo qabsadaa ma jirto gurigiisa irida masaajidka looga soo dhex baxaaba diinta ilaahay inuu dadka baro u shaqadeeyey ninkaas camal kale ma qabsado ma shaqo tago asoo salaadda ku jiraa halkaas laga toogto walaa markuu dadkii dujiyey oo dadkii jamacadii ay baxeen oo intii yaroo sunaysanaysa isku soo hareen asoo sunaysanaayo a halkaas lagu dhuftay kow ninkaas qof ree muqdisho aan aqoonno ma jiro ama aana maqal dadka gobollada soomaaliya
وانك كلي هو وش قدي انه دينت الهي فافي مساجد كما بحبه شغا ما عاد غرغه واخ كعنا كتبه انت سنادك انا ما ودك سي فايده يا قفكي جاني صاد مساجد كو دخ دلين وحاس مسلم ميا مركه ادينك ايد ويدي ولا يالو وحاس مسلم ميا مركه مسلم ميا نن لغا يابو كن قف مقدشه دغن اي غوبلده سومالي كتمد انه علمي بري او حارانته كريبه وحو فايده انت تاسو مليون رجل دمرانو اسكو حلالي الما دلين مساجد كاسو لعقتي اسكو دسو يله كلي يا صدقيسنا نيكا اسو دكان ادلي مسلم ميا هورت مايا تصالح كاسو صغات مو كوبا ظلم مساجد لو دحت لا تشوف.